Dowladda Hoose ee magaalada Boorama ayaa wari ku hawlan dhismaha jidka halbowlaha ah ee shida Bilarowre ee dhexmaraha magaalada Boorama. Jidkan ayaa waxa uu ku dhow yahay gabagabo. Maamulka golaha deegaanka Boorama iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka u dalaya ayaa goob jooga ahaa dhamaystirka jidkan halbowlaha ah. Mayorka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydane iyo xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jamaac ayaa iyagu ka hadlay ahmiyadda uu jidkani u leeyahay bulshada, sidoo kalena waxay sheegeen in ayda tirada badan leh ee ku dhaqan magaalada Boorama ay dowladda hoose ay maalinta Sabtida ah ay sumayntooda bilaabi doonto si ay guud ahaanba ayda uga tirtirto magaalada Boorama, waxaana ay baaqyo kala duwan u direen mas-uuliyiintani bulshada magaalada Boorama ku dhaqan, waxaana ay sheegeen inay ka taxadiraan sumaynta ay ku samaynayaan ayda iyo saamaynta ay ku yeelan doonto bulshada. Halkan maanta shirkayagan jiray u daaran yahay, waxaad ogtihiin in waxqabadkii degmadu sidaa u socdo indhihiinna ayaa ka markhaatiya. Mashruuc labaad ayaan hadda bilaabaynaa, una ogeysiinaynaa dadweynaha iyaga ku nool degmada, khaasatan weliba waalidiinta. Waxaan leenahay waxaan bilaabaynaa Sabtida 5-ta aroornimo hawl ayadu oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darro ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oo sumayno. Marka 5-ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintina awlaadooda kaantaroolaan si ayna dhib uga soo gaarin hawlgalka wax loogu qabanayo idinka wax laydinku qabanayo. Qolada nafaqana waxaan leenahay labadan maalmood ee soo socda ee Sabtida ka horeeya waxyaalihii qashinka ahee tuureyseen ay aydu quudanaysay waxaan niga rabnaa inaad kaydisaan ood meelogooda ku riidaan si ay aydu u gaajooto oo waxa loo tuuray baahi darteed iyada u qabtaa u qaadato. Waayo qofku ama aygu hadduu dheregsan yahay wax la siinayo ma cunayo, dareenka ayguna aad buu fogyahay. Marka meelaha waxyaalaha hilibka ah lagu iibinayo waxa qashinka ay ka tuurayeen ee meelaha ku hadhay, waxaan ka codsanaynaa ururka nafaqo iyo dadka ka ganacsada hilib inay waxyaalaha meel ku kaydiyaan. Kulley maanta halka waxaan isugu nimiday taariikhduna ay qori doontaa waddadan aan maanta ku taagannahay waa waddadii ugu horreysay ee maayarkii waqtigaa joogay Cabdiraxmaan Shidabina uu ka dhigay waddo laamiya. Maantana golaha deegaanka ee hogaaminayo Maxamed Xuseen Maydane ay saarayaan hoogii casriga, runtii aad iyo aad baan mahadcelinaynaa. Qofa maalin buu joogaa, taariikhduna way sheegi doontaa. Nin walba maalintu qabtana wuxuu qabtana bulshadu way dareemi doontaa. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa sida guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadu ay sheegeen maanta Sabtida ee fowda nagu soo haysa waxa la sameynayaa waa eydii magaalada. Sidaan ka warqabana waa golihii deegaanka ugu horreeyey ee ay sumaynaya. Waxaan xasuustaa 2000 ayuu ahaa maayorkii ugu horreeyey ee lasoo magacaabay Maxamed Muuse Bahadwan Sangoor, waa maayorkii ugu horreeyey ee sumeeyey. Maantana golaha deegaankii maanta jooga ee Maydane hogaaminayo waa golihii kale ee kusoo xigay ee maanta eydii magaalada sumaynaya. Runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, aad iyo aad baan uga mahadcelinaa waxqabadka muuqda ay fulinta cusub ee 6-da bilood joogta ay degmadoodii u qabanayaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa nagu hambalyeynna intan iyo in ka badan bayna qaban doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC magaalada Boorama.